وفتي بلادن و هكامين يوم مدحونا سمالي لان مدن موسى بيحي عبدي ايامان تدالك ديبو سوغوريو نغضي سعدال شقو اي كوچوغين مالمي يوغدن بي ودن كاسي سوتك امارات كعربتا اي كوصاب سناع دمائسترك هشيسكي سدحق سوت كاهي ودقلين حكومة سمالي لان شركة دي بيوال اي لغل اي هاي ودن كاسي سوتك امارات كعربتا اي دل كاسي توبيا اي كوصاب سناع مالگرين تدك دبربرا مركيو وفتي كاسي كسودك قرون كديا aradaha ee ciigaalay international airport ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ku soo dhaweeyay madaxweyne ku xigeenka Somaliland Abdirahmaan Abdullah Ismaaciil Seedii gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland iyo sidoo kale masuuliyiin kale waxana qolka nasashada ee VIP-da warbaahinta kula hadlay wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Sareeban Cali Koore iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Uciid Engineer Faisal Cali Waraabe ugu horeen waxa halkaasii ka warbixiyay wasiirka biyaha ee Somaliland kulamadii kala duwanaa madaxweynaha Soomaaliland la qaatay masuuliyadda waddankaasi suutagay Imaaraadka Carabta intii ay ku sugnayeen waftigii uu hoggaaminayay madaxweynaha Soomaaliland waxana hadaladiisi kamid ahaa ilaan anaga sharaf iyo guul iyo barwaaqo iyo baraare iyo sharaf bahuwan oo dadka Soomaaliland gacanta ugu hayna waxay ku farxaan waxaan leeyahay kuwa ka daba qeylinaya Soomaaliland hadallada aan munaasibka ahayn meelaha kaga hadlaya dalkani waa dal dhaqaaqay waa dal hore u socday waa dal isku tashaday waa dal saaxiib leh waa dad aan soo noqonay wadad uu cagta saaray hal hayska qarniga iyo hal hayska sanadkan ee dawladda uu hoggaaminayo Muuse Biixi Cabdi waxa la yiraahdaa hore loo soconaya dib cid aanu u eegayna ma jirtay qaranku uu dhaqaaqaya waxaan u leenahay saaxiibo aanu ku kalsoonahay oo na garab taagan oo aanu ku faraxsanahay waxaan mar labaad ammaan sharaf karaamo qiime qiyam huwinayaa dawladda aanu na marti qaaday waftiga uu hoggaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxaanu idin leenahay haddaa dadkii Soomaaliland tihiin qalbigiinna wanaagu sheega wax aanu ku faano oo ku farxno oo aad idinkuna ku faantaan oo ku farxdaan baanu kala kulanay dhammaan goobihii iyo meeshii aanu tagnay waana arrin aanu calooshayadu ay runtii dawladda iyo dadka ay deegaanka u xaaran tahay idinkana waxaanu idinka codsanaynaa inaad dadka Emiratiska aad si gaar ah u xusuustaan oo caloosha ku haysaan suna bad ayaa mahalle oo idin sheegay wasiirku magaalansa ay dadkii waxa isaguna halkaasii ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Uciid Engineer Faisal Cali Waraabe oo faahfaahin ka bixiyay ujeedada waftigii uu hoggaaminayay madaxweynuhu ku tagay waddankaasi suutaga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale waxyaabihii ay kala soo hadleen intii ay ku sugnayeen waddankaasi suutaga Imaaraadka Carabta madaxdiisa Faisal Cali Waraabe oo aan tani ka hadlaya ayaa waxa uu yiri markaa soo koriyeyno soo baxaynaahay waxa inagu daray waxa weeye arrimaha dadkeena ku wareegaya baasaboorka xoolaha oo la joojiyay nabadgelyadeena amnigeena dhaqaalaheena waxaan ku haynaa war fiican alxamdulillah rabbil caalamiin baasaboorkeena waa la ogolaaday insha allah tacaala waxaan jecelahay haddii imaka saaymaka imaaraadku ogolaadaan inuu khaliijku dhan ogolaan doono oo furiyo halkan ka gelinay xoolihi waa la ogolaaday imaaraadku hadda bilaabayaanba within 2 days inay iibsadaan sacuudigana way ka hawlgeliyaan isna dhaqso bilaabaya hadda la yiraaho waxa uu weyn oo dalku ay ku jira waa amniga haddaan amni lahayn nabadgelyo jirin xuduudaha secure ahayn iskuul ma dhismiyo oo ma waariyo isbitaal ma waariyo